hantii qof reer soomaaliland leeyahay oo gobolka dhex maraysa weli lama taaban. Inan yar oo waddo istaagay ma jiro. Haddaba sidaa ogeed qoladan baarlamaanka waxaan leeyahay gobolka saaxil degmada berberi. Berberi waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo aan cidna laga sheegan. Marka de waxaabaan islahayn culaysyo kaloo idin saaran baabay wax idin kala qabanayaan xildhibaanada dhallinyarada cusub ee soo baxay gobolkii doonaha ka soo baxee. Xitaa waxay igu maqaalaa sida la ii sheegay xildhibaano gobolka saaxil ka soo jeeda inay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya xeer. Waxaan doonaynaa inay bartan kaga hadalno arrimo in muddo aaba soo noqnoqonayay. Arrimahaas oo ah arrinkan xeerkan la yidhahdo xeer 12 oo aada muddo in baarlamaankan cusub ee Soomaaliland ee dhowaan la doortay inay aada dabada uga riixayaan qayb ka mid ah. Haddaba horta baarlamaanku waa baarlamaankeennii, waa baarlamaankii qaranka. Dhammaantood xil baa saaran gobolku doonaha ka soo baxo. Xil baa saaran xilkaasoo ah mid deegaankii laga soo doortaya iyo mid qaranka oo dhan ah. Sidaa awgeed waxaa wanaagsan in horta wax laisla fahmo oo ma fiicna in dadku caadifad iyo nidaam aynaan fahamsanayn in dadku ay lagu kiciyo bulshada. Xeerkan la yidhahdo xeer 12 ee midaynta cashuuraha, xeerkaasi waqtigii la sameeyey la ansixiyay wuxuu ahaa 2000 xal baa loo arkay. Xalkaasoo ahaa inaan kontaroolada dalka ku yaalla hantida maraysa inaan kontaroolba la istaajino dal lagu baarin oo lagu baarin oo macnihiyaan degmo walba iyo gobol walbaan odhan halkan annagana waxay igi nagu siiyey. Waa arrin yaro fowdaha buu ahaa arrinkaasi. Sidaa awgeed waxaa la sameeyey arrin oo duras miisaaniyadeed ah, waxaa la qiyaasay bal gobol walba oo dalka ka mid ah oo wax soo maraan weliba gaar ahaan sida Burco iyo Hargeysa oo kale iyo Berbera in la eego bal wixii kharashi ka soo geli jiray. Kadibna oo duras miisaaniyadeed baa loo sameeyey oo loo qoondeeyey. Markii loo eegay bal siyaarka wixii ka soo galay kontroolka markii kastamkooda lacag lagu qabanayay. Haddaba magaalada Berbera markaan usoo noqonno, magaalada Berbera waxa weeyaan hooyadii Soomaaliland waxay dhammaan quudisaa dalka oo dhan iyo dowladaha jaarka ah. Sidaa awgeed bal haddaynu yaro tusaalayno 19% cashuurta kastamka ka hesha waxaa magaalada lacagtaas biibersity ay ka helayso cashuurta kastam. Sababta loogu qoondeeyey waxaa ugu weyn culaysyo saaran awgood. Magaalada Berberi waa magaaladii dekedda ku taallay, waa marka koowaadii haamihii shidaalka ku yaalla. Waxaa isugu yimaaday magaalada Berbera waqtiyada qaar 12,000 oo gaadiida oo xamuula. Gaadiidkaasi waxay ka qaadeen raashin iyo shixnado kaleba degmada Berbera, waxayna u qaadaan gobollada dalka iyo dowladaha jaarkaba. Haddaba xilliga gaadiidkaasi raashinka qaadayaan laba siyaabood bay u qaadeen oo dekeddana toos bay uga soo qaadaan. Waxay kaloo ka soo qaadaan hangarada ay ganacsatadu ku leedahay oo ku kala filqan magaalada kooniyaasheeda. Gaadiidkaasi markay hangarada ka soo qaadayaan waxay maraan wadooyinkii dowladda hoose degmada Berbera u samaysay dadkii degmada ku noolaa amba bulshadii magaalada ay u samaysay oo loogu talagalay gaadhi 10 tan iyo gaadhi 8 tan inuu maro ayaa waxaa mara baabuurta 400 tan 8 iyo kuwa 100 tan 8 wadooyinka Berbera magaalada bulshada loogu talagalay isticmaalaa. Waa qodobka labaad ee gaadiidkaasi khashin badan bay magaalada soo geliyaan. Hangarada magaalada ka samaysana khashin badan bay soo geliyaan. Alaabta dekedda ka soo degaysana khashin badan bay soo geliyaan. Waxaasoo dhan khashinka waxaa maamula degmada, maamulka dowladda hoose maamula. Oo maaha khashinkii dadka deegaanka ay soo saareen, waa khashinkii alaabta soo degaysa ka soo baxay.
waa qodobka saddexaade magaalada berbera waa magaalada xoolaha dalku ka dhoofaan xoolaha somalilan iyo xoolaha ummadda soomaaliyeed oo dhan leedahay berberay ka dhoofaan waqtiyada qaar xilliyada carafada qof kastoo reer somalilan markhaati ku yahay xilliyada qaar waxa imaada berbera ugu yaraan oo isku soo gaadha magaalada gudaheeda maxjarada ku yaalla iyo xeryaha ku yaalla xoolaha ugu yaraan 400 kun oo neef oo xoolaha 400 kun oo neef waxay keenaan in bulshadii magaalada berbera ku noolayd ay ku sababeen biyo la-aan maadaama iyagu mubaashir yihiin iyagaa biriyoritiga la siiya oo neefka inuu dhoofayo dalka ka dhoofaya biriyoritiga la siiya kadibna magaalada biyo la-aan baa ku dhacda waxa yeela intaa dheer maraakiibta xoolaha qaadaysa waxay biyaha ka qaataan iyo maraakiibta kale ajnabiga ahba waxay biyaha ka qaataan berbera markay dekedda taagan yihiin biyaha xoolaha la siinayo beebab dhan baa dekedda toos u gala oo loo xidhaa la yidhahda maraakiibtii xoolaha qaadaysa baa biyaha qaadanaysa sidaa awgeed dadkan magaalada ku nool magdhow badan bay u baahan yihiin gaadiidka intaa leeg guuxooda habeen oo dhan bay ka dul guuxayaan qashinka intaa leeg bay soo saarayaan laamiyadii magaalada isticmaalayaan maxay ahayd toolay amnigoodii baa la sugayaa oo waayo dhammaan waxaan gar magaalada ku yaalla iyo waxaa shixmid magaalada taalla waxaa mas-uuliyaddeeda koowaad le oo guddoomiyaha guddida amniga degmada maayarka magaalada oo waa culays kaloo saaran iyaduna hanti qof reer somalilan leeyahay oo gobolka dhex maraysa weli lama taaban inan yar oo waddo istaagay ma jiro haddaba sidaa ogeed qoladan baarlamaanka waxaan leeyahay dee gobolka saaxil degmada berberi berberi waa magaalo ganacsiyeed waa magaalo aan cidna laga sheegan marka dee waxaabaanu islahayn culaysyo kaloo idin saaran baabay wax idin kala qabanayaan xildhibaanada dhallinyarada cusub ee soo baxay gobolkii doonaha ka soo baxee oo waxa weeyaan xil qaran baa saaran oo dadka berberena ka saaran gobolkii laga soo doorteyna ka saaran dee markaa xildhibaanadaas maanu lahayn arrinkii xeer tualif caadifad bay gelinayaan waxaasoo culaysiya waxaasoo adeegana berberi ummadda reer somalilan iyo ummadda dowladaha jaarkaba u haysa waayo innagu markaynu nahay reer somalilan berberi waxaynu doonaya inaan la tartansiino dekedaha geeska ku yaalla ee kale hadday ammaan tahay hadday horumar tahay hadday qaabilaan tahay dowladaha jaarka gaadiidkooda iyo amnigoodaba waxaasoo dhan degmadaasaa maamusho oo ka mas-uula marka waxaa loo baahan yahay dhallinyaradaasi dhallinyaro badan waan garanayaa qolo in ceer gaabo ka soo baxay qolo burco ka soo baxday waa dhallinyaro soo kacaysa wax cid gaara la siinayaana ma jirto waxaan leeyahay dhallinyarada arrimaha dub uga fiirsada haddii kale waxaynu ku noqonaynaa fawdadii kontaroolada baabuurta masaakiinta dadka masaakiinta ganacsatada ah baabuurtay wataan ninkii galowdh dekedda kala soo baxay kolba kontarool in lagu istaajiya doonaysa inay nagu celisaan rag badan oo male horta baarlamaanka fadhiya may ogin xilligii laqaadi jiray cashuurta kontaroolada wax lagu qaadi jiray fawday ahayd dadkii waxaan diyaariye sameeyeyna dee waxay ahayn raggay noo sameeyey in xeerarka laysku dooranayo raggay noo sameeyey maanta idinku waa xildhibaano ku noqoteen ayay ahayn oo ragga caqligaa lahaa bay ahayn qarankaa dhan inoo dhisay soo maad garan rag badan waa nool yihiin maanta raggii howlahan ka howlgalay madaxweyneheennii hore jamhuuriyadda somalilan baa ka mid ahaa axmed maxamed maxamuud aada siilaayo ilaahay caafimaad iyo cimri dharra siiyo waxaa ka mid ahaa maxay ahay toolay professor gees baa ka mid ahaa maxamed saciid gees ilaahay isna caafimaada siiyo ragga waaweyne qaranka soo dhisay waa cabdiqaadir jirdaa ka mid ahaa raggaas inaad dub loo waraysto oo dhallinyaradani waraysato sababtii waxaan loo sameeyey ay weydiiso ayaa muhiima oo dadkeenii waaweynaa inu dub u waraysano bal sababta waxaan loo sameeyey ma waxay ahayd qabyaalad iyo sadbursi iyo cid sadbursi loo sameynayay mise waxay ahayd arrin qaran bay ahayd oo national issue marka waxaan kusoo koobayaa shirkaygan jaraa'id dhallinyarada waxaan leeyahay wax yaroo si fudud loo sameeyo ayaa hadhow dadku yidhahdaan sidaa maal mooday maanta ganacsigeenu kor buu u kacayaa ganacsatadeenu uma baahno kolba kontaroolin loo istaago marka waxaan leeyahay arrinkaa dub ugu noqda iska ilaaliya caadifadana iska daaya xitaa waxay igu maqaalaa sida lai sheegay xildhibaano gobolka saaxil ka soo jeeda inay ka mid yihiin kuwa dabada ka riixaya xeer tualifin dubeegis lagu sameeyo ma garan karaan waxay ka faa'iidayaan hadday jirto marka waxa weeyaan somalilan waa one family
berberina waxa weeyaan hantidii reer Soomaaliland. Marka waxa weeyaan yaan loo caadifadaynin, yaan loo odhan, yaan loo arkinin dad deegaanka ay dhaqaale ku helaan iyo wax siyaada ay ku helayaan. waxa weeyaan tartanka aynu dunida kula jirno ayay berberi ku jirtaa. Dee aad taageertaan baa loo baahan yahay qoladiina xildhibaanada cusub. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa shirkiga jiray, war arrinkaa ha la taageero oo ha la iska ilaaliyo wixii caadifadaynaya. Xaquuq badan oo berberi kama qaban baa jirta arrimahan in laga hadlo. Wasiin magaaladan horumarsan lahayn in falowgeed la qabto ayaa loo baahan yahay. Laakiin maanta aynu horseedin inaynu dub ugu noqono dee 1990 iyo kaantarooladii fowdada ahaa la istaagayay wax lagu urursanayay. Hadday taasi dhacdana aniga arrinkaygu waa soo jeedin, boqolooyinka dhallinyarada ee baarlamaanka waa soo jeedin baan soo jeedinaya. Haddii laakiin taasi dhacdo, waxaan aaminsanay berberi intay imi kaasha in ka badan ina helayso. Waayo waa marinka ummadda wax uga soo degaan weeyaan. Oo inta ugu badan ina iyadu helayso, ka badanayso gobol walba saa imikaba ay dad u arkaan dadka qaar in sadbursiimo la siiyey berbere. Ma garatay? Waxa yara helaysana waxay ku qabato. Ta way nagaa inoo sheegnay qofkii caqli lehna uu fahmiya. Waxaan kaloo halkan fariin kale uga raacinayaa bulshada reer Soomaaliland. War dadkeennii bacdayaasha ku gubtay inay suuqii u ahayn. Waxaan jecelnay inaan wixiinu hadal noqonay fadhiga aynu ka kacno. In nambaradii qaadaanka ahaa waa diyaar. In nambarkii lagu shubo qof walba wixii aad kari karto ku shubo qof kastoo reer Soomaaliland, weliba gaar ahaan bulshada reer Saaxil waxaan leeyahay inagu qaadaanmada xoog bayn uga qayb qaadanaa. Yaalla inaga badin baan leeyahay. Waa inaynu dadaalno inaynu 50,000, 100,000, $500, $500, $1,000 dhammaan waa inaynu dirno. oo dadkeena aynu u gurmanno muddada rabadaanta ayaamaha ugu horeeya. Waa in dhaqaale badan la ururiyo, dadkaa loo ururiyo.